wasiirkii hore ee amniga soomaaliya haddana ah xubin ka tirsan golaha shacabka soomaaliya maxamed abuukarislow ducaale oo war qoraala ku daabacay bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada waxa uu bogaadin u jeediyay dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab isagoona taageero u muujiya dowladda soomaaliya uu hadda hogaamiyo mudane xasan sheekh maxamuud mudane ducaale waxa uu tilmaamay in dowladda iyo shacabkuba ay u jeysteen sidii al-shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka waxa uu sheegay in dalka dowladda iyo shacabkuba ay ku jiraan dagaalkabadambeysa isla markaana ay doonayaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dhibaatada ururka al-shabaab ay ku hayaan dalka iyo dadkaba sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in qof walba oo muwaadina uu taageeray ciidamada xooga dalka ee ku sugan furmaha dagaalka isla markaana hiil hoo iyo ducaba lala garab istaago ciidamada xooga dalka soomaaliyeed dhanka kale xildhibaanka u u jawaabay siyaasiyiinta duray dowladda kadib weerarkii caws weyne ayaa kaga digay in siyaasadda laga dhex raadiyo guuldarrada soo gaartay ciidamada xooga dalka iyadooona laga raadinayo dhibco siyaasadeed waa sidauu hadalka u dhigay hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo falcelino xooggan ay ka dhalatay weerarkii ay maalin ka hor ururka al-shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanka cawsweyne kaas oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada xooga dalka laguna dhaliilay dowladda dhexe ee soomaaliya